habeennimadii xalay ahayd waxaa munaasibad xarika jarid ah ay ka qabsantay gudaha masjidka kuweytiga ee magaalada hargeysa. Masaajidkan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ku socday dhisme kaasi oo ahaa dib u casriyeyn. Haddaba waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin culimo iyo weliba sida oo kale wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland. lacagta cid waliba way bixisay runtii lacagta ilaa konton kun baa ugu badnaa qofka noo dhiibay waxaa bixinayeen lacag yaroo khafiifna waa la bixinaya laakiin ilaahay agtiisa ku weyn marka inaan dadka sheegsheego ma jecli laakiin konton kun baa ugu badnaa inta kalena qof waliba waxa uu karaa ayuu bixinaya waxaa noo haray walaxaa dhiman bale walaxaadh shay baa dhiman fatiinta laygu maraarajiyey oo aan jecelahay inay dhammaatay iyaduna masaajidka waddadii ka horreysay way bilaabeen saaka shaqadii ka socotay waad ogeydeen guddoomiyaha gacanlibaa iyo dowladda hoose oo maayarkii mayrxigeenkii iyo guddoomiyihii baa inala fadhiyaan horta waxay dhahan noo duceeya waanan dadaalaynaa dee waxa ay nagula soo noqdaan inay nooga baahdaana diyaar baynu u nahay inaynu caawa furayno masjid alkuweyt ama masjidka kuweytiga oo sidii halkan laga sheegay dhismihiisan cusub lacag badani ku baxday oo ay bixiyeen oo ku tabaruceen dad muxsiniina oo reer Somalilana. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay iminka intaasoo waqaf oo laysu geeyey ayuu ka kooban yahay, waayo wuxuu u baahan yahay mar walba nadaafad buu u baahan yahay, biyihii lagu weysaysanayay buu u baahan yahay, laydhka maanta inoo baxaya marka laambadi xumaato qof muslima oo geliyaa loo baahan yahay.